waxyaabaha dabiiciga ah ee yareeya caabuqa iyo infekshanka dhiigga raaca waxaa ka mid ah cunista timirta subaxdii adiga oo baahan. Cun ugu yaraan 3 timir ah, ugu badnaan 7 timir ah adiga oo aan goyska ku rugaynin, carabkana ku malmalaya. Timirtu waxa ay dhiigga ka sifeynaysaa infekshanka. Faa'iidada moosku leeyahay waxaa ka mid ah in uu daweeyo kolestaroolka, sidoo kale in miisaanka qofka ama cayilka qofka uu aad u yareeyo. Cun 2 xabo oo moos ah subax kasta adiga oo baahan si jirkaagu uga faa'iidaysto tamarta ku jirta mooska. Caanaha geela waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha adkeeya lafaha, inteena badan taasi waan dareensannahay, balse faa'iidada kale ay leeyihiin caanaha geela waxa ay ka hortagaan in hooyadu dhasho ilmo maskaxiyan xanuunsan ama qoort aan cashan karin, waayo waxa ay qayb ka qaataan in ilmaha uurka ku jiro maskax ahaan iyo laf ahaanba uu noqdo mid adag oo caafimaad qaba. Daraasado badan oo la sameeyey ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in haweenka cuna timirta uurka ka hor iyo bilaha ugu dambeeya ee uurka aysan ku dhibtoonin foosha. Timirtu waxa ay yareysaa xanuunka foosha, sidoo kale waxa ay ka hortagtaa waxa ay Soomaalidu u taqaano fooldiinka. Cambaha waxa uu ka mid yahay waxyaabaha dabiiciga ah ee dhulkeena ka baxa, waxa uuna jirka ka dhigaa mid ifaya, maqaarkana uu ka dhigaa mid aad u qurux badan. Faa'iidooyin badan ayuu leeyahay geedka loo yaqaan cambaha. Fadlan cun 2 xabo ama 3 xabo isbuucii oo wax sokor ama biyo ah aan lagu darin, si uu jirkaadu u noqdo mid isku dheelitiran.